hogaamiyaha wararka xusballa sheekh xasan nasrulla iyo wasiirka arimaha dibadde dalka iiraan ayaa ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa xusuuqa iyo dagaalka israail ku hayso dadka falastiiniyiinta ee ku nool marinka khasa iyagoo sheegay in aakhirka ay xamaas iyo kooxaha kale wax iskacaabinta falastiiniyiintu ay ka guulaysan doonaan israaiil kulankan oo maanta ka qabsoomay magaalada bayruud ee caasimada dalka lubnaan ayaa sida ay warbaahinta iiraan faafisay waxaay labada mas-uul iskula qaateen sidii loo xoojin lahaa taageerada la siiyo kooxaha hubaysan ee taageerada ka helaya dalka iraan ee ku sugan gobolka bariga dhexe si looga wada shaqeeyo loogana milo dhaliyo dadaalada lagu doonaya in israa'iil lagu khasbo inay joojiso xasuuqa iyo dagaalka ay ciidamadeedu ka wadaan marinka qasa iyo deegaanada kale ee dalka falastiin hogaamiyaha ururka xusbulla xasan nasrulla ayaa sheegay inay si weyn ugu mahadnaqayaan hogaamiyaha ruuxiga ee dalka iiraan ayatullahi sayid cali khomeeni iyo guud ahaanba dowladda iiraan oo u xusay inay taageero hiil iyo hooban la barbar joogaan dadka falastiiniyiintaa ee xasuuqa cadaadiska dilka iyo dhibaatooyinka kala duwan kala kulmaya israa'iil isagoo sheegay in falastiiniyiintu ay muujiyeen iskuduubni iyo karti dheeraada oo iskaga caabiyayaan xadgudubyada iyo gardarrada ay israa'iil ku hayso waxaana uu xusay n ciidamada yahuuddu ay ku fashilmeen inay ka midha dhaliyaan ujeeddooyinkii hore ay u shaaciyeen ay ka lahaayeen dagaalka qase kadib markii ay iskacaabin xoogan kala kulmeen xamaasiyo kooxaha kalee hubaysan ee falastiiniyiinta waxaa kaloo hogaamiyaha xusbulla uu sheegay in guulaha ay gaadheen kooxaha falastiiniyiintu ay dhiirigelin iyo tusaale kudayasho mudan u tahay kooxaha kale hubaysan ee wax iskacaabinta ee ku sugan gobolka oo dhan kuwaasoo uu xuseyn ay u taagan yihiin sidai iskaga caabiyo lahaayeen xoogiga shisheeye iyo dowladaha waaweyn ee duulaanka kusoo qaaday dhulkooda wasiirka arrimaha debada ee dalka iiraan ayaa isaguna xog waran buuxo ka siiyey hogaamiyaha xusbulla dadaalada diblomaasiyadeed ee dowlada iiraan ka wada caalamka ee la xidhiidha sidii loo taageeri lahaa falastiiniyiinta iyo halganka ay ugu jiraan inay kaga adkaadaan weerarada gardarada ah ee israa'il ku hayso dhulkooda isagoo xuseyn dadaalada iiraan ay udubdhaxaad u yihiin sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka taagan loogana caawin lahaa sidii falastiiniyiinta uo heli lahaayeen xaqa iyo xuquuqaha ay leeyihiin ee laga duudsiyayo kulankan dhex maray wasiirka arrimaha dabedda iraan iyo hogaamiyaha xusbulla ayaa kusoo beegmaya xil uu weli socdo dagaalka iyo xasuuqa israail ku hayso dadka falastiiniyiinta halka sidoo kalena a ciidamada israaiil iyo dagaalyahanada xusbulla si joogtaa ay isku wadaarsanayaan gantaallo iyo weerarada khasaaraha kala duwan u geystay labada dhinacba sidoo kale wasiirka arrimaha dabadda e iraan wuxuu bookan doonaa dalalka suuriya iyo gadar oo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka taagan marinka kansaa ee dalka falastiin ismaacl cabdixasan thwa la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiiso kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilisteeda intuu soo gudlanayo hadalbagamh na daawo wa wararka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numbarka gaaban